السلام عليكم كسو دوادا دروس ميديا سبسكرايب دي هدي آدن هرو دهين كفكر كجنادا أدونك أيا كلاقي ما يرانا يو واهوبال إن جنادا أو لغو هيدا أي تهليبان وين أو وحلا لاميل ديگا أي سنجلين وحانا هوغي أو خساري قفكي جنادا لغا دحوايو أي البابا ديدا لغا صوحيرو هيك سيغان معا ديدا أيا لغو إلا هوا دباتا دا أدون يدا كفكر كبرواقا ديدا أيا نفتا لغو سمرسييا ku hammigeeda ayaa sahay u ah socdaalka aakhiro rabitaankeeda ayaa nafta lagaga weeciya milicsiga humaanka adduunyada iyo fitnadeeda jannadu waa meesha ay adoomaha ilaahay ee suubani rabbigooda ay mar walba weydiistaan waa guriga ay har iyo habeen ku taamayeen waa aayatiinka ay filanayeen waa nimcada ay rajaynayeen waa darajada ay sugayeen waa abaalmarinta ay goor walba u hanqaltaagayeen waa maamuuska iyo sharafta ay u hanweyn yihiin waa higsiga noloshooda jannadu waa deeq rabbi subxaanahu wa tacaala waana galadiisa waa daarta naxariista waa ayatiinka kuwa uu jecel yahay waa hoyga saalixiinta waa abaalmarinta awliyada ilaahay waa jaa'isada akhyaarta waa degmada nabadgelyada iyo amniga waa beeraha nagaanshaha waa nolol aan geeri lahayn waa caafimaad aan cudur lahayn waa shabaabnimo aan gabow lahayn waa xasilooni aan murugo lahayn waa malab iyo caano iyo durduradii firdowsa waa xariir iyo dahab waa jawhar iyo luul waa galbis iyo aroos waa xuurceyn iyo hablo qurux badan waa nimco aan nusqaan lahayn waana farxad iyo damaashaad intaasoo dhanna waxaa dheer kana fadli badan daawashada iyo aragga wejiga ilaahay subxaanahu wa tacaala waana nimcada ugu weyn ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin doono ahlujannaha nimcadan qaaliga ah iyo liibaantan weyn maahan mid lagu helayo fadhi iyo howl la'aan ee waa arrin u baahan in fadhiga laga kaco oo guntiga la adkaysto waana arrin kaa doonaysa inaad nafta kula dadaasho daacada ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arrin dariiqa loo maraa uu dheer yahay una baahan dadaal joogto ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in jannadiisa firdowsal aclaa uu nagu arsaaqo aamiin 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 sabskraib dhaha kanaalka durus media siina gaarsiiya walaalaha muslimiinta ee soomaaliyeed ee wanaagga jecel wassalaamu calaykum